أعلن سيدي ميديا ويما ورر حقيقة كسليسان سرر قرصون ورر دقدق فضلاً نلتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أدنقو عصوبتاي مع السند كسو دواد ورر كيو قدن بيه ديبت بحية دي حال روحي مقالة مقدشة إيما دحوينا وقتي سنة ماديا فرماجة أو كدوف مقالة مقدشة سلمر كاسنا غاري دل كاسي كونغو بنا بحوق ليه أي حالي كبلاو دي حافظة كترسان دقمدا حوضن gaar ahaan shirka halkaas oo degan yahay generaalkii ay farmaajo isku dhaceen ee Saadaq John waxaana dhigayay banaanbax dad u badan dhalinyaro isla markaasina aad u qeylinayay banaanbaxaasi ayaa loogu soo horjeeday madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday maxamed abdullahi farmaajo waxayna dadka dhigayay ku qeylinayeen erayo ay ka mid yihiin kali taliye dooni mayno hoggaamiye gooxe dooni mayno sharci jabiye dooni mayno doorashadi dooni mayno ayay ku dhawaaqayeen xaafada shirkola waxay noqotay aaga u xuraysan taliyihii hore ee booliska gobolka Banaadir General Saadaq John oo ay isku dhaceen madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday farmaajo markii laga reebo halka wado ee ka leexato isgoyska Balaagsi ee aada isgoyska shirkola wadooyin kale ee gala xaafada waxaa lagu jiray carro aad u fara badan waxaana difaac ugu jiro ciidamada aad u ah General Saadaq John ugu yaraan labadii habeen ee la soo dhaafay ayaa la sheegay in dawladda qorsheysay inay shir kale ku weerarto Saadaq John balse ma suura galin xaafada shir kale waxaa tagay oo shir jiraay ku qabtay xillibaano ka soo jeeda beelweynta Hawiye kuwaasi oo ku goodiyay in gacmaha aysan ka laaban doonin hadii dawladda ay isku daydo inay soo weerarto shir kale iyo Saadaq John xaaladda caasimada Muqdisho ayaa caga badan ku taagnayn tan iyo markii uu muddada xilhayntiisa 2 sano ahay ku darsaday madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday farmaajo waxaana laga cabsi qabaa inay Muqdisho ka bilaabmaan isku dhacyo hubaysan si kastaba ha ahaatee ayadoo saas jirto madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday farmaajo ayaa dhoofay isla markaasina waxa uu doonayaa in midowga Afrika ay taageero siiso muddo kordhintiisa dhinaca kale madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday farmaajo oo gaaray magaalada Kinshasa madaxweynaha muddo xileedkiisa dhamaaday ee Soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo iyo wafdi hoggaaminaya ayaa xalay gaaray magaalada Kinshasa ee caasimada dalka jamhuuriyadda dimuqraadiga ee Congo halkaasi oo booqasho 2 maalin ah uu ku joogi doono farmaajo iyo wafdigaani ayaa waxaa garoonka diyaaradaha caalamiga ahi ee intijiili ku soo dhaweeyay madaxda dalkaasi sida lagu sheegay qoraalka soo baxay fila Soomaaliya madaxtooyada ayaa sidoo kale sheegtay in safarka madaxweynaha uu ku qotomo kor u qaadidda iskaashiga diblomaasiyadeed ee labada dal iyo midka heer qaaradeed ee dhinacyada amniga dhaqaalaha ciribtirka fakhriga iyo xaqjirnimada ayaa lagu yiri warbixinta diblomaasiyiinta ku wehelinayay safarka farmaajo ayaa inta ay ku sugan yihiin waxa ay kulan duceedi la qaadan doonaan dhiggooda dalkaasi iyo madax kale oo ka tirsan midowga Afrika safarkani ayaa ah kii ugu horreeyay oo farmaajo dalka kaga baxo tan iyo markii uu muddo xileedkiisii uu idlaaday 8 Febraayo 2022 iyo 7 kadib markii uu 2 sano ku darsaday si kastaba ha ahaatee farmaajo ayaa si rasmi ah loo ogeyn waxyaabaha oo halkaasi kala soo hadlaya madaxweynahaasi wararka qaar ayaa sheegaya in uu kala soo hadlayo in Afrika ay taageerto muddo kororsiga la siiyey madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday farmaajo dhinaca kale ciidamo ka tirsan booliiska AMISOM oo soo gaaray magaalada Muqdisho cutubka kooban 144 sargaal oo booliis ah oo ka socda dalkaasi Nigeria ayaa yimid Soomaaliya si ay ugu mid noqdaan howlgallada midowga Afrika ee Soomaaliya AMISOM muddo 1 sano ahay muddadaasi oo ay la talin iyo taageero howlgalba siin doonaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed saraakiishan booliiska ka tirsan ayaa markii ay soo gaareen magaalada Muqdisho iyagoo ka soo duulay caasimada dalkaasi Nigeria ee Abuja waxaa baaritaan caafimaad ay ku sameeyeen saraakiisha wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya kaas oo ku saabsan cudurka caabuqa 19 ka hor inta aysan warbixin siinin saraakiisha booliiska AMISOM isuduwaha howlgalka midowga Afrika ee ku xigeenka taliyaha booliiska ee AMISOM Daniel Ali ayaa sheegay in 30 askari oo booliis ahi la geyn doono magaalada Baladweyne ee dowlad goboleedka Hirshabeelle halka inta soo hartayna ay ka shaqeyn doonaan caasimada Soomaaliya Muqdisho shaqooyinka ay qaban doonaan ayaa waxaa ka mid ahi saraakiishani inay ka shaqeyn doonaan adeegyada ilaalinta tababarka iyo ka caawinta ciidanka booliiska Soomaaliyeed maaraynta kala dambeynta bulshada saameynta rondooyin wadajir ahi oo ay la sameynayaan iyo sugidda goobaha muhiimka ahi ee dowladda iyo munaasabadaha heerka sare fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xubin ka mid ahay midowga musharaxiinta mucaaradka oo ku geeriyooda dalkaasi Faransiiska Professor Maxamed Cabdi Gandhi oo ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ahaana musharax madaxweyne ayaa ku geeriyooda dalkaasi Faransiiska Professor Gandhi ayaa lagu soo warramayaa inuu maalmihii tagay halkaasi ku xanuunsanayay kuna geeriyooday isbitaal ku yaala halkaasi hase yeeshee weli wax faahfaahin ahay lagama bixin xanuunka halkaasi ku haleelay
musharax gaandi waxa uu ka mid ahaa aqoonyahanada Soomaaliyeed ee aadka loogu dambeeyay taariikhda isirka Soomaalida wuxuuna bartay culuunta dhulka bulshada iyo dhaqamada bulshooyinka isagoo laba shahaado sare ee PhD ka haystay culuuntaasi waxa uu hore u soo noqday wasiirka gaashaandhigga ee dawladdi ku meel gaarka ahayd ee madaxweyne Sheikh Sharif Sheikh Ahmed ee uu ra'iisul wasaaraha ka ahaa Umar Cabdirashid Cali Sharmaarke madaxweynihii hore Soomaaliya Sheikh Sharif Sheikh Ahmed oo ay soo wada shaqeeyeen Mr. Gandhi ayaa ka tacsiyay geerida Sheikh Sharif waxa uu yiri waxaan shacabka Soomaaliyeed la wadaagayaa murugada iyo geerida Professor Maxamed Cabdi Gandhi oo ay soo gaartay inuu ku geeriyooday dalka Faransiiska ayuu yiri Sheikh Sharif Sheikh Ahmed Professor Gandhi waxaan isbaranay 2006 xilligaasi uu ka shaqeynayay dhexdhexaadinta dawladdi ku meel gaarka ahayd ee madaxweynaha ka ahaa Allah u naxariistay Cabdullaahi Yuusuf iyo midowga maxaakimta wuxuuna ka mid noqday isbahaysigii dib u xoreyntii ee Asmara isagoo dawladdi aan madaxweynaha ka ahaana ka soo noqday wasiir ayuu yiri Sheikh Sharif Sheikh Ahmed Professorka hadda waxa uu ka mid ahaa madasha xisbiyada qaran oo uu gudoomiye ku xigeen ka ahaa iyo midowga musharaxiinta wuxuu ahaa oday Soomaaliyeed oo dalkiisa u soo shaqeeyay wuxuuna ahaa aqoonyahan Soomaaliyeed isagoo sidoo kalena qayb ka ahaa dhismihii dawlad goboleedka Jubbaland waxa uu muddo dheer ku noolaa dalkaasi Faransiiska waxa uu ahaa 72 sano jir marka uu geeriyooday Allah u naxariiste dhinaca kale xildhibaan hore oo dhaliilay siyaasadda madaxweynaha Koonfur Galbeed kadibna la xiray ciidamada amaanka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay ayaa waxa ay xireen ex xildhibaan Xasan Macalin Yuusuf Xasan Balag oo ka tirsanaa baarlamaankii koowaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed xildhibaan hore Xasan Balag ayaa ciidamada booliiska kala degeen gaari uu la socday sabtidii mar uu marayay inta u dhaxeysay garoonka diyaaradaha Shaati Gaduud iyo saldhigga dhexe ee Baydhabo isagoo ku sii jeeday hoygiisa oo ku yaalla magaalada Baydhabo lamaha amniga iyo mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed wali wax faahfaahin ahay kama bixin sababta loo xiray ekis xildhibaan Xasan Macalin Yuusuf Xasan Balag hase yeeshee waxaa xusid mudan in maalmihii lasoo dhaafay uu dhaliilay siyaasadda madaxweynaha Koonfur Galbeed lafta gareen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ayaa warbaahinta u sheegay in ka hor inta uusan tegin magaalada Baydhabo Xasan Balag uu magaalada Muqdisho uga qayb galay shirar looga hadlayay tacadiyadii ciidamada booliiska ka geysteen magaalada Baydhabo bishii Diseembar ee 2018 markaasoo dadweynaha reer Baydhabo ka gadoodeen xarigii Muqtar Robow halkaasina shacab badan lagu xasuuqay hadda ma jirto qof dhaliili karto lafta gareen haddii Baydhabo ay tagtana xabsiga ayaa la gelinayaa dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka calan sida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channel-keena hadii aad nagu cusub tahay maasanid